sanadka 4 sanadka ugu xanuun badnaa ee Nabi Maxamed soo maray saxaabada intay noolaayeen nin daba taagna saxaabigu fadhay ayuu baaqay wuxuu u wareen saxaabigu arkay inuu waranka ka duusay dhigina socod dhigintu qaaday bu madaxa marsaday wajigana marsaday dhigiisi fustu rabbil ka'ba buri xadiidka anna iyo dadkan buu wuxuu ku saabsan yahay saxaabada biir macuuna lagu laayay way 7 ka qurada ah qisadii ku saabsan sanadka 4 hijrada badar balabaad ahayd uxudna 3 bay afraad sanadka 4 waa sanadka ugu xanuun badnaa ee Nabi Maxamed soo maray saxaabada intay noolaayeen bi taariikh laban nabaro isku xigta nabiga isku mar soo gaaray saxaabo 10 oo xul ah oo Caasim ibn Thabit al-Ansari hoggaaminay oo mundir uu ku jiro ninka Khubayb ibn Cadi uu ku jiro Cabdullaah ibn Taariq uu ku jiro ay Zayd ibn Dathana uu ku jiro ayuu nabigu duro yiri soo ilaaliya niman gaala ahay oo nabiga dhabta u keenay muslimiinta xaalkooda soo ogaada awooddooda meel ay kala degan intay dhan yihiin markaasna hal nin ka soo noqonin 3 saxaabiin intii la kaxiyay oo maxaabiisaba laga iibsaday Mako oo kufar Quraysh faraha miday jirtay miday sanka goysay miday isagoo nool daldalan ay ka dhigeen Khubayb ibn Cadi garanaysa taas oo yumr loo yaqaan sariitu rajic la yiraahdo iyo bi'r ma'un oo 7 caalim oo muslimiintu ay xusheen la dilay yaa isku maal nabiga u timid 8 saxaabi yaa isku maalin geeridi loo soo sheegay Jibriil baa nabiga u soo sheegay Anas wuxuu yiri ma nabi Maxamed uu ka walbahaar badnaa intaan noola ma arag ولذلك بل دنبو نبي قنود هي ظهر عصر مغرب عشاء صلاه الصبح قاعده قدام بيسو قنودي بعد الاعتدال قصدي بقى لا شكيني سبب كده و هو سيره كو براتين نين لو اورن جيري ابو برا ابو برا عامر بن مالك لو قلنا ناس جاي ملاعب الاسن اللي يرهدو نين كبري اها اورن نجدي اه اورن بني سليم اه ayaa madiina waftaan ku yimid nabi maxamed baa diinka ugu yeeray diinta uu bandhigay wuxuu nabi allo waxaad igu yeedhay iyo qaabka uu sharaxday hawlaha aad sheegtay aad bay u quruxsan tahay laakiin wali ma go'aansanin inaan idinku soo biiro bal iga warsug maalmo uu joogay madiino asaga iyo rag la socday markuu laabanayay yaa wuxuu yiri dad culimo oo soo xulatay soo dir dulka anigu aan joogeen ka taliyo hayimaadeen diinkaadii ummada ha ugu yeereen dad badan in raacan baan rajaynayaa buur xir xulmo isoo dir buur meesha anigu aan deganahay ka taliyo oday ka haykeen rinajda dhax qaadeen ha ka tabliiqeyeen dad badan ilaahay inuu ku anfaca laga yaabaa buur asaguna nabiga hadal fiican buu yiro uu soo dhaweeyay laakiin Muusa Islaami nabi wuxuu xulay asxaabu sufa 7 saxaabi ansar kaliyooda hal muhaajir lama socdo ansar kaliyood dhalinyaro ah xufaad ah ayuu nabi wuxuu xulay wuxuu amir uga dhigay nin loo jeeyay al-mundhir ibn amr al-ansari waxa la socday ninki dilaaga ahaa ee waagi soo dhaba jiifka aan jiray amr maya tadamri waxa la socda rag ka tirsan xufaad ee qurada ah todobaatan kaasu nabigu xulay calayhi salaatu wasalaam hal nin kama soo noqon dhammaan todwa la dilay waxaan ka ahayn aamir umayya tadamri oo asagu qaab kale ku soo badbaaday waan ka sheekeyn doonaa insha Allah iyo afwan iyo saxaabi Zayd Ka'ab ibn Zayd loo oran jiray Ka'ab ibn Zayd oo kaga tagay naf baxal kaga tagayno marka dambe amr uu arkay asagu dhaqdhaqaaqi dibna uu soo qaaday dagaalkii khandaq buu ku shiiday marka dambe uu ka kacay ayuu meedahan bay uga tageen ilaahay baa nooleysiyay uu iska dhaqmay sanadka 5aad ee hijrada ayuu shiiday sanad kadib buu shiiday asagoo dagaalamay wuxuu axsaab ku shiiday Ka'ab ibn Zayd baa loo oran jiray labadaan nin baa ka badbaaday inta kale waa shiiday qisadaas weey markii nabigu uu diray haddii waa rag ducaad oo loogu talagalay inay dad diin gaarsi dagaal nabigu uma soo dirin fardamo wataar awr dheeraysa ma wataan seeftoodii nin walba warankiisa iyo wax yaroo saayay qaateen way lugeeyeen meel dhaxda markay marayaan oo meeshii degahayeen Cusayye iyo Ricli iyo Dakwaan waa ayana waa qabaail reer Banu Sulaym ka tirsan yaa nin shaytaan ahaa oo Caamil Tufayl oran jiray oo saxaabada Cadwullaahi u yaqaaneen Caamil Tufayl
ayaa warkii ka war helay Anas abtigi baa ku jiro xaram milxaan baa ku jira waraaq buu wadaa oo nabigu soo qoray oo uu leeyahay u yidhi boqorada nimankan ugaasiyada u taliya reer Banu Sulaym gaarsii waxa ugu soo horreeya nabadoonada aaga ka talinaya qoyska uu u talinaya caamin u tufayl uu la fariistay xaraam waraaq nabigu u dhiibay waraaq waxa iskaga tuuray nin daba taagnaa saxaabiga oo fadhiya ayuu u baaqay wuxuu u wareen warabu halkaa madaxa ka soo geliyay halkaas uu ka bixiyay waad waxay dhammay dhabarku kaga dhufta halkaas uu ka soo baxshay saxaabigu arkay inuu waranka ka dusay dhiiggana socdo dhiiggintuu qaaday buu madaxa marsaday wejigana marsaday dhiiggiisii fustu warabbi alkacba buuri markuu ninkii waraaqda wada dilay yuu qabaailka u yeedh wuxuu bal toddobaatan kale aan ila dilo ila laaya kale aan gumaadne carabta kale waxay yidhaahdeen nimanka waa nimanku maxamed soo diray waxaana magangelyo siiyey abu bara camr maalik muraacib la asinna dhaqan carab oo ma aha odayn dad u dareeyeen qaad u noqdo damiintay in lagu xadgudbe waa ceebe iska daawadaadaha ma yuuri ma daynahay faras buu qaatay carab buu dhex qaaday reer Banu Sulaym dhowr qoys oo shayaadiin oo nabigu yidhi wuxusayatu casati illaha wa rasuula bil dhanna nabigu ahbaaray baa hawshii go'aanka qaatay in saxaabada lagu maa saxaabadan waxba ka warqabin oo xaraam muu soo noqdo ku haya baa iswar laga qabtayba fardaa lagu galay hal ninba kama kicin waxaan ka ahayn laba wadaad oo ku maqnaa awrti iyo geela awrti niman raacay oo camr mayad lamar iyo saxaabi kale ay ahaayeen saxaabi kale way dili doonaan oo marka dambe dili doonaan mar dambe barqin kulul anbuu waxay arkeen haa dhacaysa meeshii ay xalay deganaayeen saxaabada kaga soo tageen oo haad uun waxa uun wareegaya qumbulaaga iyo babowga iyo gorgorka duulahay war soo kaca hal ninba ma noolo fardihina laayay ciidankana waaka saxaabi kale isagu waa la dilay intuu dagaalamay markii la hareeyay wuxuu yidhi camal dilaab u ahaadeen dagaalka wuxuu yidhi waan isdiibno kuwa waxba ka qaadimayne raggana waa dhammaadeene saa nabiga ugu wargeyno ha inoo geynin xagga aan ka warra madiina ina gee wallaahi buu yidhi saxaabi kale Mundhir ibn Uqba la odhan jiray saxaabiga kale camar la socday ilaahay baan ku dhaartay wuxuu yidhi toddobaatanki meeshay mar inaan mara mooyeene inaan madiina ku laabanin inaysa carab ku sheekaysan iyo muslimiin buu yidhi toddobaatan nin buu intuu meel lagu kaga soo tagay ma yeelahay baan inoo gee war waa ku sidee kama hadhi kare wa nimanku niman saxaabada dhammaade toodi baa gashay innagu waxaan maanta qaban karaa inaan nabiga u qaylino oo nimankan intaysa fogaanin gaalada ah furkooda caan loogu shubo mayuu yidhi uu iska soo raacay leeba baab laga dalayo warmo waa la dilay saxaabiga kale camnu maya soo gacantuu taagtay wuxuu aan waa isdhiibaya shaydaanka saxaabada laayay ee camnu dufayl wuxuu yidhi hayga dilina kan hooyadeeba waxaa lagu lahaa qoor inay xorayso hooyadeeba addoon inay xorayso ayadoo nadartay bay dhimato in xoraynin saxaabigu soo qabtay fuddu ka gooyay wuxuu hooyadii nadarkeedii baan ka xoreeyay xor baatay soco toddobaad saxaabina wuu dilaya habar mushrikood dhimatayna wuxuu leeyahay nadar iyo shardi ay gashay safulin baan ku fulinayaa saxaabi muwaxid oo ku fulinaya camr wuu iska soo tagay habeen buu dhaxda soo bari laba habeen madiina markuu habeen u jiro iyo reer uu bariyay yaa waxaa soo martay laba noo reer bani caamir oo reer bani sulaym ka dhashay yaati waa la istooyday iyagoo raashinka cunaya aduu yaata qoyskala soo ugu abtirsaday waa guru mooryaan ahaan jira camnu iyo carabo dhan uu yaqaanaa qoyskala ugu abtirsaday idinku yaatiin reer bani caamir iyo saxdaba caawar baa idin galahaye markay seexdeen buu gowracay labada waa gowracay madiinuu yimid nabi maxamed warka u sheegay calayhi salaatu wasalaam nabi allah toddobaanka saxaabi kuma haya dhibkaasaa dhacay anuu waxay labaan soo weydaystay buu labada uu soo weydaystay waa laba intay madiina tageen dhibkana maqlay yi nabi maxamed oo wadada masii mari kareen asxaabti baan ka baqaynaa iyo dadkaadii waraaq ammaan noo qor nabadgeliye waraaq wati fiisa wati nabi maxamed fiisa soo siiyey asaguna ma ogo wuu gowracay labadiiba magtoodii nabiga bixiyey calayhi salaatu wasalaam qisadaa way qisadu qisadu xanuun badan wey